inaad wax ka garab samayso oo aad kitaab cidlaha dad mariso oo aad sharciga gacanta ku qaadato oo waxaan shaqaynayn inaad tidhaahdid anaa wax ku raadinayo ka soo noqo waa dembi. Waa dembi ummadda Soomaaliyeed aad ka gelayso, reer Jubbaland ka gelayso. 57 kaa xildhibaan oo 4 sano salaadiinta reer Jubbaland ay soo doorteen codka weydiiso ku soo noqo waddada saxda ah, guddiga la fariiso, wixii ku dhibaa kala hadal, halkaana codkaada ku tijaabiyo nasiibkaaga. Intaa wixii